annagoo isku duuban wafahan waxa aanu isku diyaarinay in aanu dib u habayno isbitaalka Hargeysa waxaan rabnay in ay dadku ku daydaan dadaalka aan wadnay xitaa basaasintii dawladda ayaa arkay waxa aan wadnay markii ay hay'ad samafal ah oo jarmal ka timid ay isbitaalka ugu deeqday agab iyo shaqaale waxaanu casuunay bara saabkii Hargeysa si uu arko hawsha aanu wadno maanaan rabin in dadaalka aanu wadnay uu shaki abuuro si daahfuran ayaan u shaqaynaynay xataa idaacadda ayaanu ka baahin jirnay hawsha aanu wadnay laakiin dad badan way ka baqayeen inay si toos ah UFFO u caawiyaan oo lagu arko iyagoo ka caawinaya mashruuc iskaa wax u qabso ah si aan u dhiirigelino in shaqaaluhu ay shaqada yimaadaan waxaanu ku tiirsanayn deeqaha cunnooyinka ah ee isugu jira sonkorta bariiska iyo cunnooyin kale balse runtii kuma ay filnayn gargaar dowladeed la'aantiis uba iska yaraa waxa aanu qaban karaynay si ay arrintaa wax uga beddelaan kooxdayadii iskaa wax u qabsadayaasha qarsoodiga ahaa ayaa fikir cusub keenay waxay qoreen jaraa'id lagu magacaabo UFFO waxay rabeen inay dadka wacyigeliyaan iyo inay baraan xuquuqdooda iyo mas-uuliyadda dowladda saaran waqtiga saxaafad xor ah lama ogolay jaraa'id xataa ma jirin marba sidii jariiradii qofba qof ugu sii dhiibayay ayaa jaraa'idkii gacanta u galay basaasiin dowladda u shaqeeya waa markaa markii ay dowladdu bilowday in ay arrinkayaga wax ka qabato warqad waran sharci ah ama wax la mid ah toona maysidanin keliya waxay yidhaahdeen waa in aynu raggan ka haynaa